محمد حسين عثمان نقاسمها برنامج كشاق قرن ايا وحا وفرين ودري داد كيو ترتماي امتحان كلو قلايا شركة دا سنغابورة ولو بلان صناعين لغب تمانين تبرية وحانا وشاقين امتحان كاسي لقبان دونا ويقا سو سعدا. بسم الله الرحمن الرحيم وحانا لكم فرين ويقود بنا يا دالي يردي سيفيدو دا نوسو قد بيي وتريدو دا قاريسة سغال بقل ايو ترتماي شاقا دا شركة دا سنغابور سيلك Somaliland Energy waxaan ku wargelinayaa in imtixaankii ay gali lahaayeen barito oo ahada oo 12 bisha uu dib u dhacay muddo 2-7 hadii Alla yiraahdo muddadaasna ay ka timid codsi xagga iyaga ah oo aanu ka hoosanay shirkadda in dhalinyarada waqti la siiyo ay kusoo diyaar garoobaan nasiib wanaag ay naga aqbaleen waana ku mahadsan yihiin inay naga aqbaleen codsiga sidaa awgeed waxaan dhalinyaradaas u tartamaysay shaqada u sheegayaa in imtixaankii dib u dhacay muddo 2-7 inta dambena ay ku xidhnaadaan bartayada facebooka ee xafiiska shaqo qaran si ay ula socdaan hadba wixii soo kordha intaasaa fariinto ay ahayd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa xariirka wasaaradda telefishinka star hargeysa